بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي هبون داود يالا ميل كستو عدا فا عالم كاد كجوكتان إذن هان تينا بوحا أدكو سو دواتان برامشكا حوك توراركا أو هادان أو كلا أدقل مدوك تيف بي أدكا داوتان هاد دي إبوين أو قدرنا برامشكا نقضبا دان كو سو غادن دون إذن كنا أدكو داون دون تان وحا كمدا مدحونا جمهورية دا فدرال كاها إي سوماليا حرون تا مدحتو يدا فيلا سوماليا وحا أو كلان غارا أو دتشيه أو كلا قاتي xildhibaanada haweenka ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxyaabi ugu muhiimsan ee kulankooda ay diirada ay ku saareen ayaynu idin soo gudbin doonaa oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxa kale oo qayb ka ah barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka tacsiyeeyay dadkii ku geeriyooday weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin aynu ku eegi doono qasaaraha ka dhashay weerarkii xalay Gaalkacyo iyo maamulka degmada Gaalkacyo oo si rasmi ah faahfaahin kaga bixiyey ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa oo aan idin kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkan ku eegi doonaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay shaacisay tirada macallimiinta u fariisan doonta imtixaanka qaran oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan idin kugu soo gudbin doonaa wasiirka oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxa uu eedeyn kulul oo la xiriirta in dhinaca amniga ay ka gaabiyeen madaxda Hirshabeelle uu jeediyey mas-uuliyiinta ugu sareysa Hirshabeelle. Waxaan barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa shir jiraayad uu qabtay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Qodobadaas iyo wixii kaloo dheeri aan ugu soo korrayaan barnaamijkan ku eegi doonaa tabin iyo diyaarin waa anigoo Yuusuf Maxamed Axmed. Dhinaca kaamirada ee farsamada waa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Mar kale kulan wacan daawadayaal waxaan goor dhow eegi doonaa oo inoo soo socda kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada xildhibaanada labada gole ee haweenka oo arrimo dhowr ay kaga hadleen, balse waxaan ugu horeyn aan idiin soo qabanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u tacsiyey dadkii ku geeriyooday weerarkii xalay ka dhacay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana madaxweynaha uga tacsiyeeyay ehelada dadkii ku geeriyooday halkaas, halka kuwa dhaawacanna uu rajeeyay caafimaad degdeg ah. Haddaba war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdiqaadir Silver oo Galmudug TV ka tirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u tacsiyeeyay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay gaari ciidan oo ka dhacay bannaanka hore ee hoteel ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ay ku jireen taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta 21-aad ee xoogga dalka. Inta la xaqiijiyey 7 ruux oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, inkastoo qasaaro dhanka dhaawaca uu reebay. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yiri waxaan tacsi u dareynaa ciidamada amniga iyo dadkii shacabka ahaa ee dhaawaca iyo dhimashadu ka soo gaartay qaraxa ka dhacay hotel 5 star agaarkiisa ee magaalada Gaalkacyo. Samri Iimaan haynaga wada siiyo eebe wiilasha iyo hooyooyinka ku naf waayey musiibada ay xalay kooxaha arxan laawayaasha ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Waa u caado in ay dadka dhibaan ee ay markasta dhibaateeyaan dadka maatada ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa in reer Gaalkacyo fadhiga ay ka kacaan oo ay meel uga soo wadajeestaan cadowga, lana shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka guracan ee cadowgu ay geysanayaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waagaag, qasaar intee le'eg ayaa ka dhashay weerarkaasi? Haddase xaalka goobtii xalay weerarku ka dhacay waa sidee? Waxaa warbixintan ku eegi doona wariyeena Saadiq Saciid Nuur oo inooga soo warama magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxaa qaybka isla warbixintan ku jirta oo aad ku daawan doontaan maamulka degmada Gaalkacyo oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
weerarkan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa xalal lagu weeraray kulanyo galbinaysay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir oo xilligaasi ka soo baxay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo gaaray askarti galbinaysay taliyaha iyo dad badan oo shacab ah kuwaas oo marayay halka uu weerarku ka dhacay. Inta la xaqiijiyay todoba ruux ayaa ku geeriyootay kuwaas oo isugu jiray shacab iyo askar, halka dad tiradoodu ay gaarayso 35 ruuxna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badnaa dadkii shacabka ahaa sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Dadka waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay weerarkan xalay dhacay ayaa ahaa haweenka iibiya qaadka iyo caanaha, kuwaas oo habeenkii uu suuq u ahaa isgoyskan weerarku ka dhacay, waxaana burburay goobihii ganacsiga ee ku yaalay goobta uu qarxu ka dhacay. Mana jiro ganacsi badan oo saakay ka jira isgoyskan xala la weeraray. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobaha ganacsi ee ku yaalay halkan uu weerarku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay saameynta xoogan ee uu ku yeeshay weerarkii qarxa loo adeegsaday ee xala halkan ka dhacay. Goobta kaag dhowaa xilligii qarxu dhacay abaar 2 saac iyo qadar 20 daqiiqo ilaa hadda, laakiin qaabkii uu maartay qaraxaas ku dhashay faahfaahin buuxda markii kaan helin meesha markii laga kala cararay jugtii markii la maqlay runtii dad fara badan meesha waxyeelo ka soo gaartay, gabdho qaad gadaayay iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoteelada ganacsiga laftirkooda dhibaato soo gaartay, dadkana jahwareer iyo dhibaato ay dareen markii marka wax xilli la saxi karana lama ogaan karo. Anaga runtii anaga inta aragnay dadka oo meydka ah ilaa 4 qof aan dhahay ku arkay, 5 kale dhaawacan waa arkay, laakiin waa ka sii badan yihiin weli maadaama xilli hore ay tahay. Sidoo kale lama ogaan karo meesha uu maaragtay gaariga ka yimid iyo qol kale, laakiin dadka inta badan ku leeyihiin waxa ka soo galay jihadaas. Haddana saasay tahay dadka inta badan qof kasta ku argagaxayba muusan fahmin goobta. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa saaka bilaabay olole lagu nadiifinayo halkii uu qarxu ka dhacay. Xirsi Yuusuf Barre duqa degmada Gaalkacyo oo warbaahinta kula hadlay halka uu qarxu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka xala dhacay iyo dhibaatada bulshada ka soo gaartay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh, dad shacab ah oo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay ilaahay intii dhibatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana allah u boogadhayo. Xalay abaara 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay. Baabuurka sa u jeedaan oo halkaa biriisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabka soo gaaray baa aad u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7 noo xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kale yaalyaalla. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakii meeshii nadaafadeedii iyo qofkii midka isqarxiyay inaan qaasno iyo waxaasaan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo muddo 2 sano gudahooda ka dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha amniga ayaa wada baaritaano xoogan oo ay ku ogaanayaan halka laga soo abaabulay weerarkan bartilmaameedkiisu ahaa. Taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Agaag saaxiibyaal, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada haweenka. Waxaana kulankaas ay kaga hadleen arrimo la xiriira sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muhiim ah kaga qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo arrimo kale oo dhowr ah. Markii uu soo gabagabeeyey kulankooda, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siisay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen madaxweynaha ee xildhibaanada ee haweenka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Maanta waxaan kulan la yeelanay annaga oo ka kooban gabdhaha labada kookis ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha
وسارة الدستور كا وحن لكل الناي مدحوينها كو وحن نجور بحنا الناي شروينه صدحات بارمان كا قبلها بارمان كا سنة دول بلا قبته ويكسر قيب جلان قبلها بارمان كا فدرال كي الصومالي اللي بدي سجله إيوه قبلها بارمان كا دولة جبل هذه ذا حمناها كا دولة فدرال كا إيوه قبلها إن ودق دقائق ورد بلشدة إيوه منكلا أو أيجنا كسعودي إن هي ده عالمي جه كلمية دولة الصومالية إن وحن وربحينتك بعدي شروني يسدو النقص ولا ماذا يسدي محوها وحيابي كسب بحي مركز مدحونها أو جور بحيني وحكلو عن أيضا قذب كل بعد ما أهيد قاند ده هوينك سدو الله حق يشين لها وأه بقول كي بصدون يوحي كبدا وأن ما دام مدحونه وهي مدح ذلك وسره إن قاند ده هوينك الله حق يشيو سأني gadaal ugu noqonin 130 iyo wixii ka badan inay si gadaal uga dhicin oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 124 aan ku joogno inaan muxuu aha madaxweynaha xoog saara sidii aan qoodadaas ku heli lahayn gabdhuhu ay ku heli lahaayeen ayadana kulankanagi wuxuu noogu dhamaaday si guul iyo farxad leh ee madaxweynaha si aad iyo aad u qiimo badan buu noo soo dhaweeyay si aad iyo aad u sharaf badan wuxuu u sharaf iyo mugleena wuxuu noogu xaqiijiyay inaan gabdhaha qoondadooda ay san gadaal uga dhaceen in hadda inta ay tahay ay 130 iyo wixii ka badan ay heli doonaan oo ah xuquuqdooda dhinaca sharciiga waxaan isla soo qaadnay waxa ayaamahan dambe muxuu ahaa in dalka dhibaato ku hayo wax la yiraahdo kufsi marka arintaas ayada ka dagaalankeeda sharci ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay soo keentay golaha shacabka ayaa jiray oo golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen marka isla sharcigaas waxaan rumnay in asagana xoog la saaro oo maareeyo si lagu xakameeyo gudahaan kulankeen wuxuu ahaa kulan runtii guuleed oo lagu guuleystay waana uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sidii qiimaha lahayd inuu soo dhaweeyo iyo sida uu noola qaatay wixii aan wadanay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa shir jiraad ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug isagoona faahfaahin ka bixiyay tirada macallimiinta u fariisan doonta imtixaanka qaran ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya imtixaankaas ayaa loo madalsan yahay in 26 bishan wasaaradda waxbarashadu ay ka qaado guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaana macallimiinta u fariisanaya imtixaankaasi loo diiwaan gelin doonaa inay ka mid noqdaan macallimiinta sida sharciga ugu howlgali kara deegaanada dowlad goboleedyada dalka isla markaana ku soo baxa ay noqon doonaan macallimiin qaran haddaba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay isagoona baaq iyo fariin u diray macallimiinta Galmudug ee u fariisan doona imtixaankaasi qorshuhu wuxuu yahay in 26 bishaan in yani 409 macallin imtixaan laga qaado oo Galmudug ah ma aha macallimiinta Galmudug oo dhan laakiin waa sambal laga soo qaatay macallimiinta Galmudug oo dhan sambalkaas oo lagu soo xushay qaab random ah ama yani waqti nasiib ah ee macallimiinta Galmudug oo hadda noo rajis gareysan waxay ka badanyihiin 1200 macallin ay ka badanyihiin 1200 macallin ayaa waxa weeyaan loo sameeyay random laga soo qaatay 409 macallin afar boqol iyo sagaal kaas macallin ayaa wuxuu fadhiisan doonaan hadii Ilaahay ilaado 26 bishan imtixaan imtixaankaas wuxuu qiimeyn u noqon doonaa dhammaan macallimiinta Galmudug oo dhan in tusaale ay u noqdaan macallimiintaas marka imtixaanka laga qaado ayaa ka bacdi waxa qorshuhu yahay in go'aan lagu qaato ah in macallimiinteenu meesha ay ku fiican yihiin meesha ku xun yihiin in yacni muxuu ahaa la ogaado ka bacdi xoog la saaro hadii Ilaahay ilaado midda marka ma ahan macallimiinta imtixaanka laga qaado kaliya ma ahan kuwa muxuu ahaa waxbarashada la sii doono ama certificate kala sii doona ama laysin kala sii doona waa dhammaan macallimiinta noo dhan inay qaataan hadii Ilaahay ilaado fursadood ay ka faa'iideystaan marka anoo taas ka duulay waxaan rabaa in yacni macallimiinteena ugu baaqo dhammaantood in yacni macallin walba goobta loo asteeyey oo ah in imtixaanka uu ku galo inuusan kasoo dib dhicin una yacni sheeg waqtiga lagu talagalay uu yimaado una dulqaataan maalmahaas imtixaanaadka hadii Ilaahay ilaado ay dulqaad sameeyaan 5 bari ayadoona rabno inay guul fiican ka gaari doonaan hadii Ilaahay ilaado macallimiinteena waxaan imtixaanka qaadi doona waa khubaro laga soo diray maxaa ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada
الصومالية وكما دون تديد إلى أسكول أفع ودن قرنا الربائن وحلقة سمالي كبير لوضو برامشكا حكت ورارك أياد داوانيسان صاحبيال قدومي هوري قبل كهيران يوسف أحمد هاجر الدبقيد وشير جرايد كو قبتي مقالة بلدويني حرونتا قبل كهيران أيا وحا او ايدين كلول او جيدي مدح دا اغو سرايسا مامل كهير شبلة او شاقي اينا كو فشلمين سوغيد دا امن قديغان دا هير شبلة يوسف أحمد هاجر الدبقيد وحا او شاقي إن قابس او كجيرو دادالة دا ودادالة دي كو ادنا إن الشباب لغا سارو ديغان دا اي كمامولان قبل كهيران إيو قبل كهشبل لها دحي لسوغونا تصالحان وصوقاتي دعذوين كي اوغدن بيئي كدع لبداس قبل او اي هرشبل كاريميسو إيه مدحوينا إيا مدحوينا كوحيغينكا إيا قلاها وزيرا دي قلاها بارلوانكا اوغدوميها بارلوانكي كوحيغيني دي سيا مدحوينا إيا مدحوينا كوحيغينكا دي هرشبل اللي انتي لستاي واوكتهين انتي لستاي واوكتهين tabaraan la guuraahay taaka lama guuba taaka la guura masa tabar uu yiri taaka meel ku geeyin ma taqaanide tabara la guuraha la yiri Soomaali u saasay kuma mahda war haata tabar waxad ku qabanay diin male tabar haata isku deeymaysiin dadkuna inay la yiraahin hirshabeelad ku ashalay loo dhisay hirshabeel waa la dhibtay hirshabeel ma ugu la dhisay meesha shala joogna meel ka hooseeydan joogna aad ii nasiib daruuta walaal yaalo wadi ko mahadsan adikana waxaan baaq aan idigu baaqa oo idigu codsana sida marada ugu gutatiin si aanay inuu gutataan wax uuna duqo sameeyna labadaas gobolood madaxda ka tiin wax uuna duqo ka sameeyna wax uun hurmara ama wax uun amniya dalkaan haduu amni helo iyo dadkan hadii amni helaan ama abnigooda boqolkiiba koton laga shaqeeyo waxa waaye kadib hurmarkood waa iska sahlanana laakiin adeer amnigiiba hal subax loo kacay oo hal subax la iska xil saaray oo hal bil la iska xil saaray yaani waxa waa ma waa jugjug beeshaad iyo tabar tana la isku nicmaa oo hadda tabar inay hayso hirshabeel waa loo gihay inay dowlad baaragtay urdan ay tahay waa loo gihay laakiin urdunnimadii waxa la rabaa in hata hal tuulo lagu xaliyo in hata hal degmo lagu xaliyo shabeelaha dhaxay waxa hirshabeel waa shabeelaha dhaxay hiiraan shabeelaha dhaxay caasimadiisa waa la weerarey airportkiisa waa la weerarey afartiisa koor maalinka oo na shabaab jidkii muqdisho iyo shabeelaha dhaxay waa go'ay hiiraan waa tilwaareer sidaan ay xalay habeen hore waxan leeyahay inta ceel gaalay ka soo daateen intay ka soo daateen waxay ka soo daateen Bardheere waxay ka soo daateen Burfiiq ayaa leeyahay baaray joogan intay ka dhaceen macaadi ka soo baxeen waxaas la leeyahay ciidan laanu lama hayso dad laanu lama haystay meesha waxa ka maqanay ila taa abaabulkii waxaan codsanay in dadka abaabushaan dadka madaxaad u tihiin waxaad haysiin aad koor kacdaan deyni deeq waxaad heli kartaa aad abaaragtay aad ku bilowdaan tee aad ku abnigii xigta u socdaaban waayay abnigii xigta aad walaalayaal codsiye iga tahay adigana intaasaan idin leh baagaag saaxiibyaal daawadayaal barnaamijka xogta wararka aad galmudug tv aad ka daawanayseenna waa inaga intaa waad ku maasantiin daawashada barnaamijkan barnaamijkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno waa saaxiibkeen Yuusuf Maxamed Axmed iyo Cabdi Casiis Maxamed Shiil waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.